سلطانه الحريه يا وحي كريهين سلطان محمد سلطان حرسقني سلطان محمد سلطان عبد القادر سلطان محمود احمد شيخ ايو سلطان محمد احمد حدي سلطنتنا يا وحي الله قصو قبتي قريه هودا يكو تيرين وحافظة كلا دون ومقالة دا كمدا كويا لا وحكلوه هول قلك ومددي وسعودي كدا وعمي افرقف او شعبا او اي لكو لانتير ساستي كواسي وكلا هودو ابراهيم عبدي عبد الله ابراهيم حاج حسن ديقا علينا لي ايو محمد احمد محمد shirtiraayidi oo boqorka iyo sideed kamida suldaanada ka badbaaday xarigii xalayto ay ku qabteen guriga ay degan yihiin oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa boqorka oo murtaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay inay ku yimaadeen magaalada Hargeysa martiqaad oo madaxweyne maxamed ibraahim ciigaal ugu deeqay madaxdi dawladda ka socotay burcan ugu timi buu yiri waanu ka aqbalnay waxaanu soo farnay inaanu aqbalnay codsiga madaxweynaha iyo martiqaadka iyo soo dhaweyntiisaba balse aanu marka hore la tashanayna buu yiri salaadinta aanu shirka wada galay markii aanu Hargeysanimi waxaanu ku kulanay buu yiri salaadintii kale ee shirka burcan naga qayb gashay waxaanu shalay ilaa daraatay aanu gaar ahaan tayo uga wada hadlaynay buu yiri boqorku sidii aanu isugu diyaarin lahayn martiqaadka madaxweynaha waxaanu go'aansanay baa wiri in khilaaf kasta aanu ku dhameyno nabadgelyo iyo xasilooni mar uu ka hadlayay dhacdadii xalayto ayaa waxa uu sheegay inay ahayd mid fool xun waxaanu ugu socotay buu yiri intii hore hanjabaa taas oo markii dambe isku bedeshay ficil iyo in loo rogo mid dhab ah oo dagaal ah taasi oo la xulxulay buu yiri rag ka mid ah salaadiintii waxa kale oo isaga oo sii wata hadalkiisa oo intaasi ku daray mar aanu wax ka wadiinay warqad qaar ka mid ah boqorka iyo salaadiinta ay isku dhidhow yihiin taasi oo warbaahinta kusoo baxday sheegaysayna inay Cali Khaliif ay u direen warqad isaguna uu jawaab soo siiyey taasi oo ay ku qoran waxyaabo kulida jiritaanka Soomaaliland ayaa waxa uu boqorku yiri amurtaasi ma aha mid wax ka jiraan waana been abuur la sameystay sidoo kale mar aanu weydiinay sababta siyaasadda soo gelisay maadaama ay dhaqan jiriyaal yihiin waxa uu ku jawaabay marka nabadgelyadu ximaato ninka suldaanka ah way u banaan tahay inuu faraha la galo taliyaha ciidanka booliska ee jamhuuriyadda Soomaaliland maxamuud sheekh maxamed warsame ayaa isaguna amurtaasi aanu wax ka weydiinay waxaana uu sheegay in talaabadan dawladdu go'aansatay isla markaasina ay qaaday kadib markii la arkay buu yiri inay falalidu ku ah nabadda iyo Soomaaliland ay wadeen sidoo kale ay ficilo ka dhana nabadgelyada ay abuurayeen waxa ay wadeen buu yiri inqilaabna la sugi maayo ee wax ayaa laga qabanayaa duqa caasimada Hargeysa ayaa isaguna isaga amurtaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yiri sababaha amurtan loogu dhaqaaqay waxaa ka mid ah iyada oo ay maantada tan isu diyaarinayeen buu yiri inay ku dhawaaqaan wax ay ugu yeereen golaha salaadiinta taasi waa maanta la rabay buu yiri inay ku dhawaaqaan amurtaasi iyo amuuro kale oo la xidhiidha waraaqo ay u qoreen Cali Khaliif oo jaraa'idka ku soo baxay horena loo ogaa ayaa waxay yihiin buu yiri waxyaabaha sii kordhiyay amurtan soo dejiyay waxaana ku dheeraaday duqa caasimada Hargeysa Cawl Cilmi Cabdulla dhinaca nabadgelyada oo uu sheegay in la ilaashado mana aha buu yiri tan dhacday mid cid gaar ah loola jeeday balse waa mid nabadgelyada lagu sugayay laguna hagaajinayay haddii nabadgelyo la waayana fadhi iyo shaqaysi iyo madaxtinimo midina ma jiraysa ayaa yiri cid kasta oo nabadgelyada wax khalkhal u eeg amaba khalkhal gelinaysana lama eeganayo ayaa yiri duqa caasimada Hargeysa Cawl Cilmi Cabdulla.